السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد نص علي عشرة ديت حناها ما تيست أونلاين كابين نص علي واحد مو بودي شيء تلو متر إيدنت تيسك حسيت تقول رسالة واحد نقاعد إني واحد صوت رايح كلاني بيسك إيدنت تيسك يكون الافتدام إن شاء الله ما لنا يا قفر بوهيل وأرضك كاهي أنا سفي عم بولص عني إن شاء الله إن تسألين أفرت منار بين بلاوينا سالنا في الرسومات ما كان بلون verify the following identities بالين verify means we proof assuming ما من verify بالقرآن proof بالقرآن and سؤالي نكوبة واحد عضاين إن cot x باسك x in ليجي هاي cos square x باس sin x divided by sin x times cos x عشان كده هون صورت إن أنا square كأني تنوتين بريشيا iy kan im kan dhigana beta gran identity xisid u horan dareef kareena ayaa waxaan lahay in isku dhex jira aan soo qaadan hadaba abda koobe waxaan haysanaa cot x plus x equal cos square x plus sin x divided by sin x times cos x هين ممكن تسويها لين عم بالمودين بدين لكن حبل مو يسكت ما نمك أتمنى كنت بقول شيء رفتش أبو نقطة دارا ما كان في الفرن كنا محن له ذا ما كان في الفرن استنش أبو نقطة دارا لو هو يسكت ما مكا بيد حدا يمي ديكتا طلبوا بكا دونزات كورين كرتا حتى ان كورين محل له داي بيد حدا تصار هاي الفرفرنو وحنا لنا فروم ليف هاند سايد وحنا لنا سواء قادر ان على فرفري قد اكس على سك اكس عشرة دين هوري عشرة سلين عشرة دين هوري سواء قادر عشرة كي سغلتون انو قادرني وينو وحوي وواي ويفوز دينيو وحين اللي حيسي دينا ورينا حسستان مو يعني مركا هورا هلا فرفور هلا سواق على دينا عاب بضم بين النري دينا عاب بضمك هلا سواق على هلا بدل درايف الايدنتيتيز كا انتا بحي كده بيمكا هلا استعمالا مسماتك الابريشن كي دي اسوبين تاي كالبوين تاي اسيرين تاي ساسو كلا بين النري انما كوت كي بينو بدل مية كوت كو حينو لي كوس اكس ديفار باي ساين اكس بلاس سك بنو حينو ليجي 1 ديفار باي كوس اكس بينو ليجي وي ان تشتش باي نو سوا بحي تشتش باي نو سوا بحي وح بدل مية ما هينا يمك مكان محا قصة بنا وقا دقينا المسمات كانوا بريش كيف فرينو يعني تشتش باي كان شغين تشتش باي كان شغين الله بدل من ال سي ام كو قرهدين هنا سيدي محان له داي من اسمتك ياس بيس كو سوا قادتين ومبا لور رايدين يا محا ومبا ال سي ام كو لور رايدين labada wax wada qaybsameen raadi ma jiro hadii wax wada qaybsameen la waa lcm ka maxaa la yeeli jiray mid kasta gaarkiisa loo qiimeyn jiray sin qaybi 1 and cos qaybi 1 maxaa dadina labadooda la isku soo dhufanayaa sin x times cos x hadii labadooda wax wada qaybsameen la waa iyagu ma la isku dhuftaa laakiin inta wax wada qaybsameen u jiro ah isku dhufanayaa intaas ma waxa ay noo leegtahay maxay and taas waxa ay noo leegtahay labadan oo la isku dhuftay in sin kooyno leeg waa sin x times cos x and intaas waa common denominator of sin x and cos x yaa dhufsanaha guud ee labadan ka wada dhaxay maadaama dhufsanaha guud ee labadan ka wada dhaxay uu yahayna kani waa inuu xeeladaan qaybsama kana waa inuu xeeladaan qaybsama waa khasab uu marka waxaan sameynaynaa sin x times cos x baa soo qaadanayna sin x baa inuu qaybayna sin x space la baxay maxaa haraya cos x baxay arada dadka oranaya marka sin x times cos x sin x soo qaybiyo labada isla baxaan marka dambe maxaa haraya bay dhahaa waxa weyn meel yar oo rafaad soo qaadan kara waa common denominator ki sin x times cos x baad oranay marka kuwaad sin x baad u qaybin inna labada isla baxay maxaa haraya cos baxay cos ki harayna sirriis ma ku dhufnaa samarka cos times cos waxa weyn waa cos square kan bayna hadana u qaybinaynaa umahay waxaan waxaan intan
Oh, sorry, LCM and cos x times sin x divided by cos x. I'm going to say that. Sin x is no baki. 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 Sin marka horeysa waxa la moodayna in yar adag tahay la moodo laakiin waan isla markay muqaadna toos bay noo soo baxay een sad radii waxaan noqonayna marka cos square x plus sin x divided by sin x times cos x equal cos square x plus sin x divided by sin x times cos x as required برف. فكان حنا نروح إلى الحفتره basic identities حتى كل دم ما ينام كل شيء سينه. أنت فاهم نقول فلاته نصور لنا بيسك هون. فش لو بدي بيد هتام بيلون. بيد محيط نورم يسا. بيد هو cos square plus sine square. cos square theta plus sine square theta divided by sine square theta is equal to cos x square theta. وكل اخري سان محل له كانوا كره كوس سكوير تيتا يلون و ريشيل سكوير ده انجل كوم سكوير ده مرك ريشيل محل له ده انجل كي مرك ريشيل اللي بيدرو اي واحد صوب حل سكوير كده مرك انجل كوم سكوير كريستن كل هذا الى اليوم ثاني هذا سو قادنا وحبد يرو فضل لكن محل كفايدسنا كو ان سو دغنا يا سو حفتدين ما كفايدسنا عشان هنا يعني بيتجرم ايدنتيتي واحد نري بين كفايدسنا هذا هو هوي كان لنعنا بدن وانسكار كنا لنعن نص وقات واحد لازم فروم ليف هان سايد لنعبد هان سوق علينا لنعبد هان سوق علينا سأرد يجو أركو وين سوق علينا ومر أم فرفرنا مركان ديفار باي سايد سكوير تيت إكو لنعي بدنا ما كين سوق علينا أم فرفرنا ما هي جدنا مرك هذا حابد المين عشر كيف ردت حسوستان ان كوس سكوير بلا ساين سكوير وينو بدل مية ساين سكوير لفكس وينو بدل مية لكن محبوب هو مقبنا هذا ما دام ان انت ابن هاي هل كان لي نقدو ينو كوس سكوير صوبحو كوس سكوير نو لك هون من ساين سكوير هل كان هو مقبض لك الرابط سايت هاي بدل ميت كروان سمين كرنا يو ساين سكوير يو ساين سكوير بين ميت كستقار كيس ugu qaybinaynaa kala dhig kara haddii aanu iska soo koobno cos square plus sin square baa weyn noo noqon arday xifdisan wax dhawaa mashruucyada ay haystaan ma jeebo halkaan u boodanayo intana one leg hay halkaan waxa loo baahan sin square kan isagoo u baahnaa imka sidoo kale in bedelo ma baahan waa waxaan ku soconaa dhinaca inuu ku soconaa oo ku xisaabtamayna waxaan doonaynaa intana inay intan leeg tahay inaan cadayno oo dhinaca inuu soconaa waa cos square marka waxaan deesanaynaa sin square ko kan weyn bedelnaa imka kalo kan bedelay waan bay noo soo baxay waan difaar bay sin square waan difaar bay sin square waxaan leeyahay cos square cos square as required kaasan sidii loo baahnaa ay noo soo baxay habada maxaan leedahay sida ay inay nagu xigta sida waxa la leeyahay sin theta divided by 1 plus cos theta is equal to 1 minus cos theta divided by sin theta. Inta baynu haynaa midigta iyo bidixda ba markaad eegtaan oosoo isku dhigmaya ama midigtan isku soo qaadan ama bidixda maadaam in badan xagga bidixda kagani ma hadalo sayn balkaan u fahamno dhinaca midigtayn kusoo horeeyaano way dhinaca midigtayn oo soo qaado from right hand side 1 minus cos divided by sin theta 1 minus cos divided by sin theta halkaa maxaa wax isbedelay balad aad loo fiiriyo isidoo roohan nuli
دينا عبدان مركا لا سو قاطو دي وحي بدل ما يلي بدل كوس كما بدل ما يو ساين كنا ما بدل ما يو وانكا بدل ما يو وانكو نادو بدل محمد سو كبني حاليا روح بسو كبني يو مالا وانكي اذن كو بدل نور ان كوس سكوير بلا ساين سكوير دي وحي نمس كدو حسو قيب سمينا ويشيران ارن داسا دو مكاي دعضو كو نو عاسا وحي نكو فايدي سنينا وحا لغو لفنية كنجويتك وحا لغو لفنية محي كنجويت كلا لغو لفنية وحا لغو لفنية هو سريه إيه سريه كيبا يسجين أما كلا جوينا هو سريه سريه بكلا جوينا سريه كنت بيت كيس محمد قلنا يا وإسقى بعصو أو one minus كوستيتا كنت بيت كيس أو one plus كوستيت إسلا one plus كوستيتا كنت بيت كي كنت بيت كي محمد قلنا يا محمد قلنا يا one plus كوستيتا كنت بيت كي one minus كوستيت في سنة قلنا ما كان كنت بيت كيس لبعض نعرف كده فلان هذا ما كان تاسد عظم halka tusaale horo meena soo qaadan waxaan ka faa'iideysanayna conjugate waa 1 minus cos theta divided by sin theta oo lagu dhuftay 1 plus cos theta divided by sin theta inta san isku dhufayno inta hadda isku dhufano een maxaa inoo soo bixi doona un baan isweydiinayna insha Allah maxaa inoo soo bixi doona un baan isweydiinayna hadii la ilaaso labadaas sare way isku jiray labadaan hoosna toos bay isku dhufanayna en marka waxaan sameynanaa insha Allah waxaan sameynanaa en conjugate-ka ayaa idin marayaa sala isku dhufta barbar ka hore labadan way isku jiray way isku mid calaamaduhu bay kala duwayn haday laba conjugate hado laba kun jugeed isku hadii la isku dhufanayo tibaxa dhexay 0 ay soo baxaa maxaa la sameynaya one kana one kun baa lagu dhufanaya minus cos theta plus cos theta oo isku dhacayaan labada dambana isku dhufo labada horan isku dhufo one times one waa maxay waa ugu minus cos times plus cosna oo cos square and sin times sin oo sin square sin times sin waa maxay sin square halkaas cafan halkaas waa 1 minus cos square hala kun jibid ka labada dhinac lagu dhufanaya de halka cafan waa ka waxaan ka tagay kun jibid kiite wax weyn 1 minus cos theta kun jibid kiisa labada dhinac lagu dhufanaya sareeyahana waa lagu dhufanaya hooseeyahana waa lagu dhufanaya cafan halka weyn ka tagay halka en marka aan markan labadan isku dhufano 1 times 1 waa 1 1 times 1 maxay noqonaysaa waa 1 way haye minus cos times plus cosna oo minus cos square divided by sin theta times 1 plus cos theta haddaan aanu sin times 1 waa sin times cos theta waa sin times cos theta wax macnaheedu badan bay noo kulan mayso hadhowna in la isireeyo nooga baahnaysa maraa kuwa noocaas oo kaa markaad conjugate ku dhufanaysaan synka dibadda ka yaalo waxay noolaanaa syn lagu dhuftay syn theta lagu dhuftay 1 plus cos theta umbay noolaanaa en waxaan soo qaadanay hooseeyaha iyo sareeyaha conjugate-kiisan labada dhinac ku dhufanay sareeyaha iyo hooseeyaha way ku dhufanay markaynu ku dhufanay intan bay noo soo baxay haddaba hadii jir xisaabta wax la isweydiiyaa wuxuu gaar ahaan markaynu proofka joognaa oo waxaan isweydiinaynaa markaynu hal step qaadnaba maxaa bedel ma yeelanayaa imka step aynu qaadnaa maxay conjugate-ka ku dhufanaa haye maxaa bedel ma yeelanayaa markaad isweydiinaynaa kan labadan wax bedel ma yeelanayaa ma hayno wanka bedel ma yeelanayaa wanku wax macna ma soo kulinayo deemka laakiin uu minus cos square ba bedel wan minus cos square ga wada haysaan maxaa xisaabta soo noqonay wan minus cos square waxa inoo leegayaa sin square theta divided by hada halka waxaan ku haysanahay sin times cos iyaga soo leys ka soo qaado isku dhufanadaan bay nidi waa 1 plus cos theta waa 1 plus cos theta dadna maadaama kale isku dhufashay tahay labadaba isku qaybsana xagga markii sin u qaybno 1 baa ku haray xagga sare markii sin square sin u qaybno sin bay noo haray xaggaas waxay noo soo baxaysaa marka waa sin theta sareeya ah divided by halkan hoosna maxay noo haray
وان بلاس كوستيتا هين دون اللي ما كانوا ما كانوا فرفرنا وان ماينس كوستيتا ديفار بي سينتيتا انو لي عنا لا كا دير عنا واك مركا اسر كواي سيدي لو باهنا بروف وين غير ني مركا يعني سيدي لو باهنا وين غير ني تري نيغدو انت سي ان لبد ان معي ارسل لك سين كا ايدي اي بي دي سي دي ديدا نسكو بلاو ان شاء الله ديدا نسكو بلاو ديدي لما كان حي نو ما ديدي راي نو اي نو نكون سابين سويدين ان شاء الله ديدو نو عيبي يقول ميدون تابين سويدين ان ما هي التريك كجيران اد اسكا فيري اي لا بين خيارين كرو تا وحنا هيسنا 1 minus cos square theta times tan theta انو ليجي هي cos square theta انتو هاي نورت ليه عبادنا بينا نورين لفان صغير ليه عبد احنا سوق على هذولين واحنا رانا from left hand side نعبد احنا سوق على هنا نحن رانا 1 minus cos square theta times tan theta equal halka waxa yaala minus ba taala halkana inta badan way isku dhufsan tahay haddii aan xaalki barmas eegno intana isku dhufsan oo intana isku dhufsan ba waan laga jaray waxa markeenu akhriyo waxa soo baxaya 1 minus fa soo baxaya 1 minus cos square times tan square theta yaa noos labadan isku dhufsan been xalineyna labadan isku dhufsan ba waan laga jaray hawla nina 1 minus cos square ba sin square leh halka waa lagu khaldamaday marka waxaan raadinaa 1 minus cos times tan kan bedelna cos square times square ma cos square times square deedna waxaan raadinaa 1 minus cos square times tan kan bedelo tan kan waxaan u leeyahay tan kan waxaan u leeyahay sin square theta divided by cos square theta labadan way isku dhufsan yihiin oo hatta waxa badan kartaa si aad u fahamtaba oo space ka geli san xarigga bloos fahamnaa oo space geli labadan way isku qaybsan marka labadan markay isku qaybsamaan baaqiga hadhay baa laga jaray marka meesha waxa ka soo baxaya 1 minus sin square theta 1 minus sin square theta dan waxa hadana 1 minus sin square theta equal 1 minus afwan 1 minus sin square theta waxa weeyaan waxa inoo leeyahay lan cos square bal laga doonay cos square qorno marka cos square waxa laga rabay inta marka la furfuro in cos square soo baxo waxaan dhiganay 1 minus sin square na inuu cos square leeyahay ankaar digmaha waxa uu ka fahmayaa hadii uu xiftisan yahay ini aad u dhig yaraanis midul meesha soo dhigaya wixii operation loo fulinayo hadaan soo qaadanno xabada iira waxaan oranaynaa 1 minus 2 sin square 1 minus 2 sin square is equal to 2 cos x 2 cos square minus 1 tan iyana bada soo eegtaan bilaawdina waxa ku dhigmay hadii aan ku horeyno yadan bixi ku horeyno wasiq marka madaw baasha in badan bixi ku horeyno ama doorka miigta ku horeyno ama doorka miigta ku horeyno aan soo qaadan from right hand side hadan in aan bixi soo qaadano aan midig taadan soo qaadano maxaa bedel miyey sweedin sanad wareeday maxaa waxan bedinta bedel ma seen u baahanahay oo intee waa 2 cos square theta minus 1 equal haa bedel miyey 1 ka waan bedeli karnaa waa sax imika waa sax waan bedeli karnaa oo waa option inoo banaa option kala wada inoo banaa waxa inaan cos square ka bedel labadaas inoo banaa hadan hadba ka faa'iideysano bar 1 ka laftirkiisa
oo halkaa aan fahmi noogu jiro waxaan oranayaa 2 cos square si isa igu daayay minus minus kan wanka wata inaga xid dadna wanka leftarkiisu muxuu leeyahay dhe wanka leftarkiisu wuxuu leeyahay cos square theta cos square theta minus and plus sin square theta minus kasbe inuu ku fasaxayna marka maxay noo soo baxaya 2 cos square theta minus ku dhacay cos square theta minus ku dhufta sin square theta inku soo yidin ka fududay idinka inaad cos square ka soo bedeshaan baad jeedin ku fudud labadani waa like terms labadani kala go'yaaniyo labadani kala go'aya oo 2 cos square theta minus cos square theta labadani waa like terms kala go' markaa labada waxay noogu soo hadhayaan oo hadii jir xisaabta wax la isweydiiya marka qowska laga saaro maxaa la isu qaybsamaya maxaa isku dhufsamaya ee mana maxaa isu qaybsamaya maxaa like terms kala go'ay la isweydiiya hadii jir waxa weeye labada sameyn noo kala go'aya waxay noo soo hadhayaan cos square theta waa fiir kala go'in minus sin square theta hab maxay nu xageen ku socon hadaba dhinacan baynu furfurnaa inuu dhinacan soo baxayn doonina dhinacana waa maxay sin baa ku jira dhinac maxay markaa bedelaynaa coska sin iska bedelayna walow markaynu casharadeena dambe dhigano cos square minus sin square markaynu dhabal angalka dhigana haddii la yidhaahdo dhabal angalka markaynu dhigano cos square minus sin square intana buu leeyahay automatic intana buu leeyahay laakiin maadaama ku weynaan aan dhiganin cos square kaas sin iska bedel cos square ku maxay noo leeyahay cos square waxay noo leeyahay 1 minus sin square baynu haynaa hay halkana maxaynu haysanaa minus sin square baynu haynaa hay labadaas kala go'ayeen labadaas ayaa like terms isku tagayaan labadan maxay noo soo baxay 1 minus sin square 1 minus 2 sin square oo kan horgalo waraba u qarsoo kan horgalo waraba u qarsoo de labadiiba isku tagayo oo 1 minus 2 sin square proof marka sidii loo baahnaa way gaarnay oo dhinaca markaynu furfurnay dhinacana soo baxay imika arday aan idin kala shaqaynaya laakiin idinka wax la idin fudoon aad idinkula talinaya halkaa baasha markii joogto cos square-ka 1 minus sin square ku bedelo 2 gana proof iyo automatic soo baxaysa laakiin imika waynu xoogaa waynu yaro wadnay weliba halkaa waniga idinku yidhi intaasaaba toos u leeg intaa markaynu hadhowba baranna deega idinku hadho bartaana waydana faacaysa tusaalihii maxaan dhahday f lahaad dhinac kale ka eegno tusaalihii lahaadna isna aan ka shaqeyno tusaalihii lahaadna wuxuu inooga turjamaya isaguna bal kuwa noocan sa loga shaqeynaya waa cos power 4 x minus sin power 4 x equal cos square x minus sin square x waxaa laga rabaa dhinaca bidixdo inuu dhinaca leeyahay inagu fulinana maxaan dhahnaa qodobadan xagga hore kusoo dhiganay markaynu labada dhinacba sidaa u eegno dhinacaasaa badan dhinacaa ayaa badan dhinaca badan baan soo qaadana waan fufurina marka waxba powerka foorka ha eegina insha allah waxbay way fudan doontaa from left hand side soo qaada dhinacaad furfursaadiyo jeer si aad u ogaato waxa laga bedelay iyo waxaas sin power 4 haddaba markaan dhinacaa soo qaadano su-aasha isweydiinta lehi waxa weeye su-aasha isweydiinta lehi waxa weeyaan maxaa bedelmaya maxaa bedelmayna isweydiinayna su-aalaha noocaasa laba habboo inoo banaanyihi haddii sidaa lagu qoro maxaad yeelaysaa baasha maxaan dhahda kaasaad yeeli kara jabiniyo waxaad odhani cos square egas egad baawarada ka faydaysanaysa in dabal baawar fo minus kana maxaad odhan kartaa sin egad and sin baawar 2 egas in dabal baawar 2 oo xeerka jibaarada maxaynu ku baranay hadday tiri jibaarintaayo lasii jibaaro
لمدة شبار بان اشكو لفتان تكس وقض تكس ومحي وقض بكاس ان قض بكالاواد وحوي يمكن سو كاسي بكي يمكن يرد ايراني هداد كمير مويدان حلق ووكا لكن هداد امك عشر كا احبيد هداد ساو الكتان عشر يرو الفضوض الجبراء بلا حيدا تصالح هن الجبراء واحد لغتين وحالا يلا difference of two squares difference of two squares يلا وين جيد الفرق اللي بتجبراء بعد لغتين محاين نولي x square minus a d1 تصالح سوق عطبا difference of two squares كوحالا يلا هذا والجبراء expression كوبان لابتي بحوت وصلا لابتي بحوت وقوة وقضب كوبان قضب كوبان وين ما ينسود حي قضب السطحة وين الليبل سكوير ليهين او نمبر سكوير لو كلي جيبين كارا سكوير دو ليهين كان حنا كلي جيبين كارنا اكس اي اكس بان كلي جيبين كارنا اكس تايمز اكس واي اكس سكوير واهينا كوبي سي تاني سكوير دو ليهين حنا كلي جيبين كارنا 9 9 بان كلي جيبين كارنا من ذا بلس مون سينا من ماينس انت جيبي لي مركه لي سيري وحي سو بحث اكس بلس 9 تايمز اكس ماينس 9 وي سكن جوي من غير هيك وي سكن جوي دو marka la isku dhufo fanaay waxa la sameynayaa labada hore isku dhufo oo x square labada dambe isku dhufo waa maxay koobiyo sideed inagu 10 ka faa'iideysanayna inagu 10 ka algebraic ka faa'iideysanayna kan baan ku shaqeynayna hadaba oo kan maxaynu raayna cos square cos power 4 x waan kala jibinayna simple wax baan kala jibinayna cos square and maxaa la x times cos square x waan kala wakala jibin kan waxaan kala jibinayna isna sin square x iyo sin square x dadna midna balas ma sin na midna minus labada ma soo dhufana halka ma ka maxayna ku ogaane inta gabiyeyga baa waxay noo leegtahay cos square x balas sin square x oo lagu dhufsa inta noo maxay waa cos square x minus sin square x ayna noqdaas halka waxaan ka fahmay marka maadin operation fulinayo in isreenin time difference of two squares ki isticmaalay oo maxaa bedelmaya weeyaan marka halka saar ka samayn maamay halka intaas miyaani 1 inoo noqonayn intaas uun bay noqday oo cos square bala sin square they won't believe asha ku saaray soo dayma dad fitan muqt wa 1 times or cos square x minus sin square x inta marka walaal u dhufso wanku waxa kama bedelay waa isma durshay isku dhufshada madad balaas yahayo dad waxay noo soo baxayaa cos square x minus sin square x sidii loo baahna way noo soo baxay hadana marka waxaan ku dhiganay لحظة سؤالون سامبلا كسو قاتي عشان هذا نوع على قراء إن شاء الله إنك سو أتريك كسو أركتين وحن يرى وحن الصميم دون الفاق ما كان ليس كسو شقيسا كوي سو يرعي العليسا أن هوشو تكنومتري أسكر لما يو الفاق بان راعين دونا برو لغيس يدع دير بين إن شاء الله أين راعين دونا مركا وحن ندين شيء إن شاء الله ليس كي أفر ليس وهرة ديستين afar la isu horo diga haysa somo afar tii la isu horo ka shaqaysan baa lumaynaya maris yaan ka shashada ka tartan ban jeclahay